Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa muuqaalkii aad wada sugayseen ee ku saabsanaa qaabka aad u xiraysan kartid master degree scholarship-ka Turkiga ee sannadkan aynu ku jirno. Sidoo kalena aan kaga hadli doono qayb aad muhiim u ah oo ku saabsan scholarship-ka qaabka loo xiraysto oo ah qaabka looga jawaabo su'aalaha letter of intent. Waa khitaab nawaaya waxa la yidhaahdo, waa warqadda caddaynaysa qofka shakhsiyadiisa ama uu naftiisa qofku ku sharaxayo iyo su'aalaha lagaa weydiiyey iyo qaabkaad uga jawaabaysid. Muuqaalkan gebagabadiisa waxaan idinkula wadaagi doonaa sambal ama tusaale arday dalbaday scholarship Turkiga ah, sidoo kalena dadkii la selecti gareeyey ee interview-ga loo diray ka mid noqday. Macnaheedu waxa weeye arday ku guuleystay qaabkii uu ugu guuleystay ama wixii uu u qoray ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxaan doonayaa inaan ka digo qoraalka aan idinla wadaagi doono. Haddii alla idmo, waa qoraal qof uu isagu qortay, Turkidana loo soo gudbiyey. Sidoo kale waa qoraal available u ah ama ay heli karaan kumanaan qof oo video-gan daawanaya ama baraha bulshada ee kala duwan ka daawan doona ama iyagu intay download garaystaan isu diraya oo daawan doona. Marka wax kuu gaara maaha, ha isku dayin qoraalkani sida uu yahay inaad u qaadatid oo aad application-kaaga u gelisid. Waxaad isku daydaa inaad idea ama fikrad ka qaadatid qaabka su'aalaha looga jawaabayo, dabadeedna wax adiga kaa turjumaya oo adiga ku micnaynaya oo adiga naftaada aad kaga hadlaysid insha allahu aad qori doontaa. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan ku tilmaamo qofku luuqadda uu sida fiican u yaqaano, hadduu carabi yaqaano, hadduu english yaqaano, haddii uu faransiis yaqaano, hadba luuqadda uu naftiisa si fiican ugu qeexi karo ayuu ku qorayaa letter of intent-ga oo uu si fiican ugaga jawaabaya. Muuqaalkii ugu dambeeyey aan idinla wadaagay waxaan idinka codsaday qofkii su'aala ka qaba, maadaama aan muuqaalo badan ama videoyo badan ka soo duubay scholarship-ka Turkiga, qofkii su'aala ka qaba in uu ila wadaago oo su'aalaha isoo diro. Toddobaadkan waxaa aad ii soo gaadhay kumantiyada YouTube-ka iyo TikTok-ga iyo sidoo kale Telegram-kayga. Intaba waxaa isoo gaadhay fariimo fara badan oo dadkayga yimanayay, arday badan oo caqabado meel ay ka qabsadeen doonayay inaan u faahfaahiyo, iyagana wixii Ilaahay iga garansiiyey aan si fiican uga caawiyey. Laba su'aalood oo laakiin aad igu soo noqnoqday baan doonayaa muuqaalkan inta aanan gelin letter of intent-iga iyo qaabkeeda. Waxaan doonayaa labada su'aalood marka hore inaan ka jawaabo. Su'aasha koowaad waxa ay ahayd oo aad igu soo noqnoqonaysay, waxaan doonaynaa inaad ka soo hadashid qaabka loo sameeyo ama loo dalbado master degree, maadaama videoyadii hore bachelor degree-ga qaabka loo dalbado aad faahfaahistay oo step step aad u soo sheegtay. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego qaabka dalbashada bachelor-ta iyo qaabka dalbashada master-ta iyo qaabka dalbashada PhD-da waa isku mid marka laga reebo laba arrimood oo keliya. Arrinta koowaad waxa weeye darajada aad ku buuxinaysid oo shahaadooyinkeeda lagaa rabo bachelor-ta waxay ahayd dugsiga sare shahaadadiisii. Marka aad master doonaysid, dugsigii sare iyo bachelor-ti baa lagaa rabaa. Marka aad PhD doonaysidna, dugsigii sare, master-ti iyo dugsigii sare bachelor-ti iyo master-ti ayaa lagaa rabaa. Horta halkaa way ku kala duwan yihiin. Arrinta labaad ay ku kala duwan yihiin su'aalaha letter of intent-iga oo saddex su'aalood kaliya ahaa markii bachelor-ta la joogay, halkan waxay noqon doonaan toddoba su'aalood oo technical ah iyo su'aal hordhaca iyo su'aal gabagaba ah. Sagaalka su'aalood ayay noqon doonaan. Insha allahuna qaabka ay sagaalkaasi u qormaan waan faahfaahin doonaa. Su'aashaasi waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad aad igu soo noqnoqonaysay, walaal ilaahay dartii ma noogu xerayn kartaa, annaga yacnii ma noo dalbi kartaa, adigu ma noo samayn kartaa wax kasta. Ingiriiska waxay ku mahmaahaan give a man a fish and you feed him for a day, teach a man to fish and you feed him for a lifetime. Waxay yidhaahdaan nin waxaad siisaa kalluun maalin qura ayaad quudinaysaa.
ninna waxaad bartaa sida loo kalluumaysto noloshiisa oo dhan ayaad quudinaysaa. Anigu qof aad mashquul badan baan ahay, mas-uuliyado badan saaran yihiin xoogaa dadka YouTube-ka ka shaqeeya ama ku shaqeysta ama waqti badan geliya kama mid ihi oo howlahayga kale ay aad iga badan. Sidaa awgeed ma awoodo 30 qof ama 40 qof codsiyada toddobaadkan ii soo gudbinaya lahaa noo buuxi ama arrintan noo sameeya adigu dhammaanteed ma awoodo in aan u wada sameeyo. Laakiin waxaan awoodaa inaan idin baro qaabka loo dalbado, qaabka tallaabooyinka loo raaco, inaan maqal iyo muuqaalba itusiyo oo itaabsii inaan idinku baro ayaan awoodaa. Qof waliba ha isku dayo insha allahu qaabka loo samayn karo inuu u sameeyo. Aanu imaado letter of intent, inta aanan qaabka looga jawaabayo u gelin, hadal yar oo aad muhiim u ah ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Hordhac baa jira ku qoran bejka oo muhiim ay tahay qofku inuu ka fikiro fahmo. Hordhaca aan wax yar bal ku tuso waa hordhaca qoraalkiisu uu halkaa kaaga muuqdo. Turkiya scholarship is a highly competitive scholarship program which annually receives more than 150,000 applications from all over the world. Waxa uu leeyahay deeqaha waxbarasho ee Turkigu waa mid si aad u sarreysa baratan iyo tartan loogu galo oo scholarship program ah, waxaana sanad kasta Turkigu uu qaabilaa wax ka badan 150,000 oo application ama codsi oo dunida oo dhan ka imanaya. Aad bay muhiim u tahay inaad fahantid 150,000 oo application ayaa application-kaagu ku dhex jira. Waxaa la doonayaa haddaba sidii aad u guulaysan lahayd bal qoraalkaas sii wada akhri. Wuxuu ku leeyahay sababtan awgeed waxaa aad muhiim u ah in aad naftaada qeexdid sababta aanu kuu dooran karno scholarship-kan, si aad uga soo dhex baxdid dhammaan dadkaas candidate-ka u ah ama ku tartamaya oo laga yaabo isku mid inay yihiin. Warqaddan letter of intent-iga la yidhaahdo iyo academic study proposal-kaaga ayaa aad hoos ku sheegi doontid ayaa waxa uu yahay waxa ay dadku ku baratamayaan ee naftaada qeexaya, iyo dokumentiyada aad meeshan soo gelisid. Your performance in these areas will be effective in evaluating your application. Aad muhiim bay u tahay intani. Wuxuu leeyahay performance-ga ama yacni dadaalka iyo awoodda aad ku muujisid eriyadan waxa ay saameyn badan ku leedahay qiimeynta lagu qiimeynayo application-kaaga. Therefore, we would like to point out the filling in this field carefully will make a difference from other candidates and will affect your evaluation process positively. You can feel in these fields in the language you express yourself. Waxa uu leeyahay qaabka aad u buuxisid oo carefully wali aad ugu buuxisid meeshan ayaa wuxuu samayn kartaa difference, waxay samayn kartaa difference dadka kula tartamaya aad kaga duwanaan kartid, waxayna saameyn taban yacni saameyn wanaagsan waxa ay ku samayn kartaa in lagu doorto in aad scholarship-kan ku guuleysatid. Waxaad naftaada ku qeexi kartaa markaa luuqadda hadba aad isleedahay si fiican baad naftaada ugu qeexi kartaa. Marka waxaan doonayaa inaan ku tilmaamo halkan waxaad ka fahmaysaa qoraalkan aan kula wadaagay ee hordhaca u ah letter of intent-iga, muhiimadda ay leedahay letter of intent, iyo waxa lagu tartamayaaba in uu waxan yahay. Haddaba aan kula wadaago sambalkan, waxaan kaaga digayaa in aad copy and paste samaysid ama qoraalkan sidiisa u qaadatid. Qoraalkani waa sambal tusaale ha kuu noqdo, laakiin wax adiga kaa turjumaya u qor meesha oo u gudbi ila daawo markaa insha allahu qoraalkan. Meesha aad u baahatid inaad wax ka qortid ama aad u fahantid waad post karayn kartaa videoga si aad si fiican ugu daawatid.
وايهي انتا وحان كوغو دريا ورقد الريكومنديشن كا ee aad macallinkaaga ama jaamacadaada ama dugsigaaga sare aad ka dalban doontid fadlan isku day in ay u qoranto qaab professional ah waxaad internetka ama google-ka ka heli kartaa warqado professional ah oo recommendation for student scholarship ah ayaad heli kartaa hadii aad ku qortid sample of recommendation for scholarship waxaad heli kartaa sambalo sambalka raac qaabka uu sameysan yahay qaab qurux badan oo professional ah u qor isku day inaanad ka ilaawin macallinka iyo maamulka iskuulkaaga ama cidda aad referensiga ka dhiganaysid in ay ku qorto emailkooda iyo telefoonkooda iyo adresskooda inay ku qorto inaanad ka ilaawin gabagabadii waxa aan u rajaynayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed in ay guul la taaban karo ka gaaraan scholarship-ka iyo guud ahaan waxbarashooyinka ay hiigsanayaan waxaad ogaataa haddii chance-kan aad ku guul daraysatid ama aanad helin isku day chance-yada kale ee ku banaana inaad ka faa'iidaysatid scholarship-kan natiijadiisu maadaama ay waqti dambe soo bixi doonto isku day ka dambe ee bisha saddexaad bilaaban doona ay wada samayn doonaan Turkiga iyo bangiga islaamiga ah ee horumarinta kaana inaad dalbatid meel kasta oo aad isleedahay chance baa ku jira waxna waad ka faa'iidi kartaa ama waxbarasho deeq waxbarasho ayaad ka heli kartaa insha Allah inaad dalbatid ayaan kugula talinayaa inta aynu muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmayna waxaan idinkaga tagayaa salaamu alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu.